قار كميدا هجاليادا غوبلادا سول سناغ إيا عين دلكن يوكي أيا وحاها أي صوبو غذين غرونكا دياردها مغالدا بوغ اللو نسميهيسو إن مدى غرونكاسي وكسعدي لون باهاية هاي إن سيدخسا غرونكاسي لون بايسترو وحا إيغايا وركن ونوغا صوتري مغالدا بوغ لأ علي دكتر أفيانكا جاليادا غوبلادا سول سناغ إيا عين إيا خاتما إيا ودنكاسي يوكي محمود علم دونتو qaar ka mid ah xilbanaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle maamulka gacanta ku haya dhismaha garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle iyo Cuqaal ayaa waxay booqdeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle oo isagu dhismayso in muddo ka soconayay dhinaca bari ee magaalada Buuhoodle garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle dhismaha ka socda in muddo waxa lagu kordhiyay garoonkaasi qaybo horle waxaana haatan garoonkaas ka soo degi kara diyaaradaha waaweyn ee xamuulka qaada ugu horeenkaasi waxa ka hadlay Cabdiraxmaan Walaweyn oo ka mid ah mas'uuliyiinta garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle waxaana uu ka warramay dhismaha garoonka marxaladihii kala duwanaa ee soo maray sidoo kale tanalka waxa ka hadlay xilbanaan Aadan Cali Oolal oo ka mid ah xilbanaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle meesha maayo wuxuu marayaa xilli la oran karo xilligii la gaari lahaa manaafacaad sidee la manaafacaadsado in badan baa laga soo shaqeynayay in badan baa lagu soo hawloonay maaratay lagu soo hawshooday hadii aba ku run yahay haddii waxa la gaaray xilliga lama marafacadsan lahaseen u sheegnay waxaan ka dhimaan waxyaabo yar yar oo iska xaalxaala terminalkii iyo adigu towerkii iyo waxyaabo yar yar oo xaalxaala oo dee la qabsan karo oo la shaqeyn karo isagoo macnaha waxaasi ay dhiman yihiin ama qabyo yihiin runweygii intii aan ugu talagalnay ama baahideennu ay ahayd gabagabo ku dhow yahay baa la odhan karaa runwayada ama airboodada laga isticmaalo gobolada Soomaaliya kuwooda ugu waawacan buu ku jiraa maanta marka qualitygiisa dhulkiisa la eego sida qaabka uu garaacan yahay carakaawada ama jayga la dhigay ma garanaysaa nooca ay yihiin dadkii ku soo tacabay ee dhaqaalaha soo geliyay ee ka hari waayey ee rag iyo dumarba lahaa gaar ahaan waxaynu tahaniyad ama ma garanaysaa hambalyo gaar ah u sii diranaa gabdhaha hadii buuro yar yar khaatumo ee ku soo tabcay airportkan ee inta badan ka hari waayey iyo ragga la shaqeynayay ee ma garanaysa iyaguna ka hawsheysna arinta runtii waxaan mahadba aan u celinaynaa dadkii ka qayb qaadatay airportkan muxuu ahaa ilaahayna waxaan uga baryaynaa maanta waa maalin Ramadaan in ilaahay miisaanka xasanaadka uu ugu daro maalinta qiyaame runtii waana arintaasi waa waajibaadkoodii oo ay qabsadeen oo dhinac walba ay maaratay muxuu ahaa wanaag iyo xasanaad iyo muxuu ahaa waajib qaadashada ay u leeyihiin airportka sida laga sheekeeyey buu ku yahay waxaanu ku daraynaa oo aad iyo aad idinka codsanaynaa idinkana soo ducaynaya aakhiradiina iyo adduunkiinaba in ilaahay wanaajiyo airportka waxa u dhiman inaad naga soo caawisaan oo ina ka soo caawisaan dhinaca kalena halka waxaa ka hadlay afhayeenka jaaliyadda khaatumo state ee waddanka UK maxamuud cilmi warsame waxaana uu ka warramay booqashada maanta ku yimid garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle mahadsantiin sida aad noo soo dhaweyseen meeshan anugu waxaan ka mid ahay qurbajoogta jaaliyadda UK halkana waxaan u yimid inaan hawlaha socdo inaan ka qayb qaato hadday xorayn tahay iyo hadday midayn tahay iyo hadday tahay waxqabadba aad loogu farxa weeye waxaan u sheegayaa qurbajoogtu waxaad aragtaan markaad aragtaan baad waxaad qabateen ama dhaqaalaad ku bixiseen aad garan kartaan waxaad qabateen airportka waa dhammaystiraya intiisa kale haahaa yar oo dhiban inteer lagu wareejiyo inaad dacwad inaad kusoo inta ka dhiban deyrka aad soo dhammaystirtaan intaad soo dhammaystirtaan wixii waxa weeyaan dagmaad ka daawan doontaan waxqabadkii aad qabateen dadkii hawsha ka soo qaybtay ugu muhiimsanaay dadka ugu muhiimsanaa uu ka mid yahay cumar xaaji ismaaciil aad baan ugu mahadnaqayaa adiib ibraahimina qabru jacali aad iyo aad seynab xaaji cali aad baan ugu mahadnaqayaa oo aan si waan u aqaano reelasta dhammaantii waalidiin mahadnaqaya hawshaad qabateen dhammaantiina
tobankii bishii abriil ee sanadkan ayaa ahayd markii garoonka diyaaradaha ee magaalada Buurhoole ay soo cagadhagtay diyaaraddii siday wafdi ka socda maamulka Khaatumo ee istiidada Soomaaliya oo hoggaaminayay madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Andasheel oo isagoo garoonka diyaaradaha ee Buurhoole looga magacdaray abwaankii Soomaaliyeed ee caanka ay ka soo jeeday gobolka Cayn ee Ismaaciil Mare garoonka diyaaradaha ee Ismaaciil Mare International Airport tobankii bishii abriil waxa ka dambeeyay waxa lagu kordhiyay balaadhan isagoo garoonka haatan dheer ahaan u yahay 1200 oo mitir markaana ay sheegeen maamulka garoonkaasi gacanta ku haya inay ka soo deegi karaan diyaaradaha waaweyn ee hawada xamuulka iyo waliba kuwa rakaabka waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dagjar wararka telefishka caalamiga ee Somali Channel magaalada Buurhoole xarunta gobolka Cayn